shirkan sharaayada markii ugu horeysay muddo kadib aan ku ogolaanay in saxaafadda ay madaxtooyada si xor ah su-aalo ugu weydiiso. Qorsheheenna warbaahineed waxaa ka mid ah muhiimna noo ah inaannu dadweynaha iyo saxaafaddaba ka xaqabtirno xogta guud oo aannu aaminsannahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay. Waxaa noo qorshaysan inaannu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aannu uga warbixinayno howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan ee madaxweynaha. Waxaa qorshaha ka mid ah inaannu saxaafadda siino fursad si ay si xor ah su-aalo noogu weydiiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta dalka ayaa 24 May 2022 u magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taas oo muujinaysa sida uu madaxweynuhu ahmiyad gaar ah u siinayo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo istaraatiijiyadda ku aadan xal waara oo laga gaaro arrimahaas. 7 May 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku daahfuray barnaamijka hindisaha shaqo abuur iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka. Waxaa muddadii u dhaxaysay 1 May ilaa 3 June 2022, madaxweynaha dowladda federaalka oo mudnaan siinaya qodobada aasaaska u ah xasilooni siyaasadeed iyo Soomaali heshiis ah uu safarro ku tagay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug si uu ugu kuurgalo xaaladaha nololeed ee bulsho, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka oo hirgelinaya halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiis ah ayaa shir 2 maalmood socday isugu yeeray golaha wadatashiga qaran si loo ambaqaado arrimaha hortabinta u leh, una baahan wadaxaajood siyaasadeed si loo abuuro kalsooni, wadatashi iyo nabadayn bulsho. Shirka oo ku dhammaaday isfahan iyo isku soo dhowaansho ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii aan idinla wadaagay 12 June. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xoojinta taageerada muhiimka ah oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini-aadamnimo ee ka dhalatay abaaraha dalka jira. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Intaan arrinta arrimaha dibadda ku jirno, markii caleemasaar ku dhacay madaxdii faraha badnayd ee kala duwanayd ee dalka timid, waxaa dhacay shirar duceedyo iyo shirar gaargaar ah oo bilateral ah oo madaxweynuhu la yeeshay madaxdii timid. Waxaa isna dhacay, maadaama madaxdii iigad badankeedu ay halkan joogeen, in shirkii iigad isaguna uu halkan madaxweynaha iyo madaxdii kale uga furmay. 15 June 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si degdeg ah u ansixiyaan si uu uga howlgalo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiin dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Baxdo ku bogaadiyey sidii geesinimada iyo nafurnimada lahayd ee ay isaga difaaceen argagixisadii Al-Shabaab oo ay uga jawaabeen baaqii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee ahaa bulshada reer Galmudug inay hormuud u noqdaan qorshaha dalka looga xoreynayo nabaddiidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo u diray baaq ku aadan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Aad baad u mahadsantihiin mudanyaal iyo marweyn. Waxaanan hadda u gudbaynaa su-aalihiinnii. Qofkii su-aal qabaahay fartaha. Hadal.
هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان